maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta xarunta gobolka saaxiib Berbera ku soo dhaweeyay waftigu hoggaaminayay mudanaha ka soo baxay golaha wakiilada ee dalkaasi Ingiriiska Geoffrey Williamson ay sidoo kale la socdaan safiirka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo fadhiya dalkaasi Ingiriiska iyo xubno kale waftigu lagu qaabilay xafiiska duqa magaalada Berbera ayaa ugu horeeyay hadalada halkaasi ay ka soo jeediyeen duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo gudoomiyaha gobolka saaxiib Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Cashe ayaa waxa ay ka warbeen magaalada xeebada Berbera iyo taariikhda faca weyn ee leedahay ilbixnimada guurka iyo horumarka istaraatiijiga ee ku taalo magaaladu ee ahmiyad dhaqaale iyo mid siyaasadeed waxa ay sidoo kale ay ugu mahadnaqeen mudanahaasi ka soo baxa golaha wakiilada ee Ingiriiska dadaalkii halganka ugu jiro sidii jamhuuriyadda Soomaaliland uu u heli lahaa aqoonsi caalamiya waxaana sheegay in loo hayo Soomaaliland abaalka ay celin doonto Greece kana inta doodada u dhaxgeeyay aynu la socono waxaan leenahay Allaha gaajisay siyo waaynu isku leenahay Soomaaliland iyo Ingiriiska waaynu isku leenahay inaynu runtii sida isugu heelino oo Soomaaliland maanta in laga ictiraafkeeda baarlamaanka Ingiriiska dadka kaambeen gareeyso runtii aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa waxaan dareensanahay halgan baad ku jirtaa halgankii waxaad ku jirtaa Soomaaliland lagu ictiraafi lahaa turunt rooyin badan baa ka hor iman doonta hase yeeshee xaqun baa guuleysta markaa taasna inaad u dhabar adeegtaan ka codsanayna waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii saaxil gobolkii dhaqaalaha gobolkii xataaradda yeelbaxnimada oo runtii ay ka muuqato maanta burburkii kadib inay tahay magaalada keliya ee maanta lagu hayo taariikhda ayna hor taala tan iyo bilowgii magaalada markii la bilaabay dokumentigeedu ina hor yaallo oo tusinaysa dadka reer Berbera ilbaxnimada iyo xadaaradda ay yihiin muujinaysa ayaa runtii kugu soo dhaweyneyna kulanay ku soo dhawow magaaladii dhaqaalaha magaaladii ilbaxnimada magaaladii taariikhda magaalo wax badan isugu jirta ku soo dhawow baan ku leenahay aad iyo aad baan adiga iyo waftigiinaba idinku mahadnaqayaa muddada aad joogtaan runtii meelo badan baad soo marmari doontaan waana mahadsantii asalaamu calaykum sida oo kalena mudanaha ka soo baxa dalkaasi Ingiriiska Geoffrey Williamson ayaa halkaasi uu ka soo jeeday waxa uu ka waramay inuu sii wadi doono dadaalka iyo halganka ugu jiro sidii Soomaaliland ay u heli lahayd aqoonsi caalamiya inta uu dunida saaran yahay sidoo waxa kale oo uu sheegay inay Soomaaliland saaran yihiin taariikhdeeda iyo mustaqbalkeedu taasi oo ula jeedo inay tahay taariikhdii Soomaaliland ee shabeeteysta markaasina uu muuqdo mustaqbalkeeda oo cagaaran sidoo kale halkaasi ayuu ka soo jeediyay safiirka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo fadhiya dalkaasi Ingiriiska Cabdi Cabdillaahi Dayax Weerar isagoo Cali Ciise waxa uu ka mahadceliyay soo dhaweynta isaga iyo waftigiisa lagu soo dhaweeyay gobolka saaxil waxaana uu sheegay in xafiiskiisa uu mudanahaasi Geoffrey Williamson uu ku soo hoggaamiyay inuu waqtigan booqdo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baa u mahadsantihiin aniga oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ahna safiirkii Soomaaliland u fadhiyay dalka UK aniga iyo xafiiskayguna aanu ku soo hoggaaminay Gavin Williamson mar labaadkii Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan kale oo u mahadnaqayaa dhammaan safarka madaxda kale ee noogula weheliyay sidoo kale ugu dambeyntiina duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin ayaa gudoosiyay dharka hidaha iyo dhaqanka mudanaha ka soo baxa dalkaasi Ingiriiska oo uu hadal u siiyay Geoffrey Williamson waftigu intii ay joogeen magaalada Berbera waxa ay booqdeen Free Soccer magaalada Berbera iyo meelaha taariikhiga ah ay leedahay magaalada xeebada Berbera Cabdisanaax Xaliis Cusmaan TV-ga qaranka Somaliland Berbera